سفر كان قدومي حسبك كلمية مدينة مسبيح عبد أهل مرشع تجده مدحون حسبك ووقع اعتماد ذلك كينيا وحكوه للي قدومي كعجنك كواد حسبك كلمية محمد كاهن أحمد وسيرك خيرات كبيها سومالي لان حسين عبد بوس سفر كان نوح يمنى يكدي مركي مسؤولين تاني أي مرتقاد رسمي كهلين دولدها عالم كي سومالي لان كعاوية أرمها الدورشوينكا إيه هرمركا إيه فردقو دي هاي مقالة النيروبي إيه حرون تدلك كينيا أفيينك حسبك كل مية حسن محمد علي قافردي أي ورباهين تتفاصيل كسيي سفر كهوغانك كل مية أي وقو أنبا بحين دلك كينيا سفر كان وحي كلا كل مدوانان سفارة دها رير قلبيتك دلالك رير قلبيتك دقان نيروبي أي كم ديهين سفارة دا مريكنك يا سفارة دا رير يوروبا وحي لكل مدوانان حفيسك إي يودة وحي لكل مدوانان هيدها عالميغا يوان تبا وحا اتشددو اي تهي مركو هورا ان حكوارهن لغا ياشو ان ارمها ابارتا ايو معلومات يوغو دنبي اي اعلام كي حكومت دو اي كسو تشدسي واي تهي ان هيدها انا لو بندقو طلباتنا وحويان ان هيده هي دولده هي Somaliland ka taageeri jiray doorashooyinka aan lagu dhiirigeliyo inay taageeradoodii ay halkii ka sii wadaan maadaama la mudeeyay doorashadii duruufaha dib u ruuxayna yihiin duruufo aan laga gudbi karin oo duruufaha abaarta ay tahay waqtiga cusub loogu shaqayn lahaa cid walibana wixii ay ku ballan qaaday ama laga fili jiray ama laga filayo ay macaagrooda ay la diyaar garowdo waxa uu helin doonaa iyana dowladda Kenya oo uu kala kulmi doono xubno ka mid ah Afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa ugu baaqay madaxda dalka inu jaarka nahay ee Soomaaliya inay ka waantoobaan faragelinta ay had iyo jeer ku sameeyaan jiritaanka iyo horumarka ay Soomaaliland ku talaabsatay waxa rabaa in bulshada u sheego inay barito baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ay mowshin keenin doonaan baarlamaanka ay kaga soo horjeesanayaan heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliland ay wada galeen ee ku saabsanaa saldhigga Berbera waxaan markii hore leenahay Soomaaliya waa inay fahamtaa Soomaaliland inay waddan gooniye tahay arrimaheedana ay iyadu maamulanayso horena aanay cid ugu daba fadhiisan haddeerna aanay cid daba fadhiisanaynin wax ka xanibaya ka joojinaya toona aanay jirin waxaa barito iyana banaanbax ama shir lagaga soo horjeedo saldhigga hudheelka weyn ee Mansoor ka ballansaday xisbiga wadani waa taariikh isku mid ah oo isu eeg in xamarna laga abaabulo mowshin ka dhan ah heshiiska isla mowshinkaasoo kalena uu ka socdo barito ka dhici doono hudheelka Mansoor uu ka dhici doono oo ay ka dambeeyaan xisbiga wadani maanaan garan waxaa isku beegay iyo sida ay u kulmeen labada arrimood sida u kulmeen maanaan garan waxaanu leenahay ummadda reer Soomaaliland wixii danteedu ku jirto ayuunbay xukuumaddu ka shaqaynaysaa aadina ugama leh jeclo badna heshiiskaasuna waa heshiis meel maray ka hadalkiisa iyo kadaba hadalkiisa cidda doonaysaba ha ahaatee wax ka bedelmaya ma jiraan Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Garoonka Igaal International Airport ee caasimadda Hargeysa